بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داوديال يا دغستيال ملكستو اجوكتان دمانتين كوسو دوادا برنامج كاراد راع او خيلغان او كاله حبن ولبا جمعه موياد كلا سوتان تلفزيون كا قرنكا سوماليا مددي رمضان كا يو مالمي عيد ماركا ان كسو غودنا كدي برنامج كديب ايو اوغا بلاوداي تلفزيون كا قرنكا iyo radio muqdisho hadoo walaa idmo barnaamijka caawa mowduuca aan si gaar ah diirada ugu saari doono waxa uu noqon doona hanuunka covid 19 iyo saameynta uu ku yeeshay guud ahaan caalamka iyo sida mujtamaa adduunka ama bulshooyinka adduunku ay noqon doonaan marka cudurkan laga gudbo iyo xaaladda adduunku sida ay noqon doonto guud ahaan waxa barnaamijka igala qayb gali doono nala falaqayn doono haduu Allaah idmo mowduucaas guud ahaan xaaladda xanuunkan iyo saameynta gaar ahaan Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka uu ku yeeshay Dr. Saadiyo Cabdullaahi Ziyad oo cudurrada faafa ku takhasustay PhD-na ka diyaaristay kana tirsan ama madax u ah Hana Academy xarunta la yiraado sidoo kale Professor Hussein Cabdi Kariin oo isaguna ah la taliyaha gaarka ah ee madaxweynaha dhaqaaliyahana ah labadaba barnaamijka ayay nagala qayb gali doonaan caawa hadduu Allaah idmo khadka Skype-ka ayay Muqdisho uga jiraan waad maqlaysaan sidaan filayo Professor Hussein iyo Dr. Saadiya si wanaagsan waay hay waxaan rabaa inaan ku hormaro Professor Hussein Cabdi Kariin oo la taliyaha gaarka ah ee madaxweynaha ah Professor Hussein xanuunka covid 19 iyo adduunka sida uu saameynta ugu yeeshay bal ka waran dareenkaas guud adduunka iyo sida xanuunkaas uu saameyn ugu yeeshay ama dhinaca dhaqaalaha ama dhinaca isu socodka mujtamaca guud ahaan bal ka waran kulan waa maadsan tahay maadaama aan maalmahan ku jirno maalmihii ciidda marka ugu horeysa mid soomaali meel bay joogaana waxaan u tahniyeynaa farxadda ciidda ilaahay maarataa nooga dhigo oo ah mid naga aqbala dagaaladkii aan soo sameynay bisha Ramadaan marka labaad vacationkan sidoo kale waxaan rabaa inaan hadda dadkii ku geeriyooday cudurkan ama weli u jiran kuwii u geeriyoodana ilaahay ha u naxariisto jannada ha siiyo kuwa weli u jiranna ilaahay ha ka kiciyo oo caafimaad degdeg ah walaal saad ogtahay cudurkan waa cudur collective ah oo ummad ammadaha adduunka oo dhanna saameeyey inaga wax badan dhib waxaa naga qaatay dadka soomaaliyeed inay fahmaan waxa uu yahay cudurkan kuda annagu cudurada aan naqaano cudurada tropicalka aan dareenay oo wadamada muxuu lahay climate-keenna oo kala meeladeenna oo kala ay qabaan marka cudurkanu waa TB waa cholera waa juudaan oo la isku daray oo hal xabo isku ah si ay u fahmaan dadka soomaaliyeed waa saddexdii oo isku daray dadka uu dilaana kolay walaashay kaadi doonto waa iyadaa dhaktarada waxa waaye dadka over 50 ah qaba muxuu ahay da'doodu weyn tahay cudurro hore soo jir hore ona u galay oo sokorta iyo dhiigkarku ay u daran yihiin haddii uu neefqabad qabay ama cudurka neefta la yiraahdo ama asma uu qaban qofku waaba u sii daran marka waxaa horta looga gudbi karo oo keliya wax badanna waa laga hadlay madaxduna waa ka hadashay dhaqaatiirtuna waa ka hadashay wasaaradda caafimaadku ilaahay khayra siiyo aaday wacyigelinteeda iyadaga iyo muxuu ahay gudiga dhaqaatiirtu uga hawlgaleen iyo WHO oo intaas caawinaysay dadka Soomaaliyeed say ugu gudbi lahaayeen arrintan iyaguna aada nooga caawinay arrintaas marka waxaa la rabaa wixii collective horta inay noqdaan oo wax dadku ayagu intay fahmaan ay ka wada shaqeeyaan ay yihiin qof walba ay responsibility-geeda qaado ma ahan in wax qof iyo labo iyo saddex iyo authority ama dowlad ama ciidan ama madax kale ay keliya ay ka shaqeyn karaan waa waxa la rabo dadku inay fahmaan oo ay dhahaan muxuu ahay waa inaan anigu la responsibility in aan ka qaata waa adiguna aad wax u gudbin dadka aad cudur u gudbin haddii oo jiro mar ogaa kartid marka qaar kood
aduguna aadan qaadano dadka ka fogaato oo guidelineska nala siiyey oo ida socodkiina yareeya ha isu dhowaanina gacmihiina iyo meesha degantihiina gacmihiina hala nadiifiyo inaan saddexdaas aan ku hayno maanka. Su-aasha aad tahay. weysatay oo dhinaca dhaqaalaha ku shaki kuma jiro, dhibaatada uu dhaqaalaha ku hayo adduunka waad aragtay oo waddamada dhaqaalaha ugu horreeyay ayaa muxuu ahay shaqala'aan ku dhacday, warshadahoodii la xiray, dhaqaalihii oo abhiim sameeyay oo hoos u dhac weyn dhaqaale uu ku dhacay. Waddamada ugu dhaqaalaha fiicnaay oo Maraykan ka mid yahay, ilaa 40 million people ay shaqala yihiin maanta, oo dowladdu ay muxuu ahay ay siinayso inay caawinaan oy maaragtay wixii kharashay say u noolaadaan loo bilaabay in welfare iyo wax la siiyo. Waddamada ka sii hooseeyay oo dhaqaalahoodu liitay waad garanaya marka dhibka ay qaadan karaan oo Soomaaliya oo kale ay ka mid tahay. Marka dhibaatadu ma yara, aad ay u weyn tahay, laakiin dowladdu aad ayay ugu dadaashay marka ugu horreysa in ay ku talagasho wixii ay haysataan inay baaqaamiso, wixii aan loos garaynay oo marka hadda la qiyaasay 29 ilaa 30 ayuu revenue-geena ama dakhligeena gudaha dalka kasoo gala hoos u dhacay. Marka aad aragto marka dakhligaas xoog gale oo hoos u dhacay, kharashkii dowladduna uu sidiisi yahay, markaas waxaad u baahan tahay laba arrimood: inaad revenue kale meelo kale dakhli ka hesho, iyo in wixii aad haysato aad beekaamiso oo aad maaragtay aanay ku bixin meelo. Mowduucaas waa sii gudageli doonaa Professor Xuseen Cabdikariin, la taliyaha gaarka ee madaxweynaha. Waxaan rabaa inaan doktoraysa Sacdiye Cabdullaahi siiyo oo cudurada faafa ku takhasustay, PhD-na ka diyaarisay. Doktoraysa Sacdiye, cuduradan ama cudurkan COVID-19 sida uu adduunka ama sida dhaqsida ah ee adduunku ugu faafay iyo saameynta xoogga leh oo mujtamaca adduunku ku yeeshay, bal ka waraniya sida yacni loo baahan yahay in mujtamacu uu cudurkan iyo saameyntiisa u yareeyo ugu yaraan. Aad ayaa mahadsan tahay su-aasha iyo ka qaybgalitaanka barnaamijkan aan kasoo qaybgalayo. Haddii aan fiirino dhinaca caafimaadka COVID-19 saameynta uu ku yeeshtay adduunkao dhan, Soomaaliya keliya ma ahan, sidaad ogsoon tihiin cudurku wuxuu ku bilowday waddanka China. Saameyntiisa weyn run ahaantii waxaa laga arki karaa Maraykanka, Italy, England, Spain iyo waddamo badan oo Yurub ka tirsan iyo Asiaba. Dhinaca caafimaad haddaan fiirino, waa la garanayay, waxaan xasuustaa markii aan baranayay maadadan virology, macalinkaygii jaamacadda University of Leicester wuxuu iga dhigayay oo casharada aan qaadanaynay, waa la sugayay run ahaantii inuu dhaco pandemic oo virus ah. Qaabkiisana faamilkan oo maarkino loo yaqaan COVID-kadan waa la saadaalinayo dadka aqoon-yahaniinta ah, especially maarkino ku takhasusay dhinaca virology-ga ah, way ka warhayeen run ahaantii. So news lagu cusub ma ahan in medical research field-ka iyo dadka caafimaadka dhinaca kaletood ahaantii u bartay oo khaasatan cudurada faafa oo wax ka fahamsan yihiin. Waxa jira ayaa waxay tahay isbiidka uu run ahaan dadkii uu ku gaaray ha viruska waad aragtay markuu xergu dhaco, haddii markanu cold flu uu naqanayo or influenza uu naqanayo, any type of markino virus haduu adduunka ka dhaco, faafitaankiisa aad ayuu u ballaaran yahay. Caafimaadadkii kaletood, dhinaca kaletood, cudurada kale xitoo dhaawac weyn ayuu u gaarsiiyey dadkii kansarkii, mase markino haddii naqan lahayd dadka keliyaha laga dhaqayo, haddii naqan lahayd dadkii kaletood oo caafimaad cudurada kale qabay xitoo waxaa lagu suubiyay neglection weyn, sababtoo ah si laga qabo inay cudurka ku faafo ayaa la yareeyay run ahaantii intii yari khaliimaadkii badnaa la suubin jiray. Dhaawac weyn waxaa soo gaaray dadka mental illness-ka ayaa sii badanay oo dadka baranoya ay sii qaadayaan. Dhinaca kaletood oo isheeg dhaqaalahana waddan kasta aad ayuu u burburay run ahaantii. Aad baad u mahadsan tahay Dr. Sacdiye Cabdullaahi Siyaad.
professor Hussein Cabdikariin hadaan dib ugu laabto professor wadamada yani marka laga hadlo sida dadku ama sida dhaqsida ah ee cudurkan ugu faafay caalamka oo dhan gaar ahaan markan Soomaaliya usoo daadagno feejignaan la'aanta mujtamaca iyo inaanay dadku u diyaarsanayn ka hortaga ama inaanay dadku u dhaga nuglaanin fariimaha wacyigelinta oo meelaha qaar laga yaabo xanuunkii dadka qaar inuu maray haddana aanay warba ka hayn iyo sida saameyntaas marba markii ka dambeyso dadku khataro ay yareysan karaan ay xaalad kale keeni karto bal ka waran sidaanay dadkeennu ugu diyaarsanayn. Wallaahi walaalkay waa mahadsan tahay sida aan u sheegay sida loogu wada baahan yahay in loo seergareeyo ama dhibaatada dalka looga saaro. Marka ugu horeysa waa in loo wada duubtaa oo dowladda iyo muxuu ahay dadka Soomaaliyeed, culimada, qoonyahanada, haweenka, dhalinyarada, dhammaan mucaarad iyo muxaafid in loo wada istaagaa la rabaa oo aan excuse loo samayn in cudurkaani wax jiro ay yihiin oon dadka la marin habaabin. Meelo badan oo adduunka ayaa marin habaabin ka dhacday oo waana la arkay markii marin habaabin ay timaado oo dadka waxaan jirin loo sheego dhibta ay keeni karto. Marka waxaad moodaa dadka Soomaaliyeed ilaahay mahadiis in ay soo fahmeen oo ay intooda badan garanayaan cudurku meel walbaba waa gaaray. Hadda waxaan maqlayay maalin hore gobollada dhexe Islaamo arin la jira in cudurkii gaaray uu ku dhacay oo ay ku faciyo maaragtay iyo qando badan dadka ku arkeen kabacdina ay u dhinteen. Inkastoo la taasti garayn haddana waxaad halkaas ka garanay in muxuu ahay uu cudurkii yahay marka cudurkan symptoms la yaqaan uu leeyahay. Marka haddii uu magaalo ilaa tuulo uu marayo marka waxaa la rabaa daawooyinkii ay waxaan heli karaan ay iskiyan yihiin in dadka Soomaaliyeed ay feejignaadaan. Of course waa run, ilaahay subxaana watacaala qof walba waxkii dhibanayso iyo ajasha ilaaha haya, laakiin ilaahay dadaal uu fuliyo, culimaduna aaday arrintaas u aanteen. Marka waxaa la rabaa in kutalagalkaas uu jiro, dadku ay fahamsan yihiin. Hadda wixii ka dambeeya oo hadda baryahan oo cudurkii adliis magaalooyinka waaweyn uu soo yaraanayana inkastoo gobollada qaarkood uuli uu kordhay oo aad u socdo, waxaad moodaa inuu dhalinyarada inta badan gaaray, dad badanna naga diray oo waayeel u badan oo waalid ku badan. In qofkan uu arkaa aanay qarsan oo hadda Soomaalidu cudurka ceebay u taqaanay ceeb maahan, waxaan uga wax ku dilaaya inaadan aabbaha iyo hooyada iyo abtiga iyo adeerka aadan cudur u geyn aad sheegtwixii ku hayay. Markaas iyaguna intii ay isolate garayn karaan ay isolate gareeyaan inaanay dadka meel isugu imaanayo isu dhowaan. Kan ugu daran oo dadka Soomaaliyeed la rabo inay aad uga fikiraan waxay tahay the long run, ilaa hadda 2-3 bilood aan ku soconaa in uu dalka aad ugu jiro. Waa ognahay oo dakhliyadeennii meelihii ay naga soo galayeenoo airportada iyo dekedahaba hoos ay u dhaceen waataan yari airportki dadkama soo dego wafiyaashii laga qaadayay maxuu ahay visaha lacagtii dadku soo ay dhiibayeen airport taxigii ticketkii qofku markuu ticket gato canshuuraa laga qaadayay rantiga hoteelada oo dadku markay soo degaan waa kuwa hoteela degi jiray, hoteeladii waa iska xiran yihiin. Waxaan u jeedaa marka dhaqaale xun inuu halkaas socdo. Midda kale waxaa iyadoo sidoo kale si lamid ah imaanaya inkastoo hadda aanay brisku aad u kordhin haddana incremental yar inuu jiro. Haddii brisku marka ama qiimaha cuntada lagu gato ay kordhaan waxaa imaanaysa in inflation yimaado ama sicir barar waxaa la yiraahdo oo dadku ay awood u waayaan marka inay wax gataan. Marka dadka Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay feejignaan leeyihiin, inay ku tala galaan hoosudhaca dhaqaalaha imaana, inay ku tala galaan waa ilaahay mahadiis. Hadda waqtigii roobabka la jooga gubi, waxaa la rabaa waqtigan oo kale in wax la beerto oo qof kasta oo wax beeran kara dul uu wax ku beeran karana jooga. Ilaahay roobka markuu siinoona dhaafin oo wax abuurto markay dhaqaaluhu soo noqon doono, cuntadu say noqon doonto qof lama oga. Marka waxaa la rabaa in lagu sii talagalo. Sidaasi lamid ah ayaa la rabaa ganacsatada inay maadaama hadda canshuurihii laga dhaafay oo meelihii dakhliga aan loo sareyn ay kamid tahay canshuurihii saliidii iyo baastadii iyo bariiskii waxaas laga joojiyo canshuur aan hadda la saarayn, inay cuntooyin badan keenaan si dadka aanu brisku ugu ficin ama daluul waxyaalaha daluulgaha aan loo weynin
marka waxaa loo baahan yahay wadajir, si wadajir ah in loo wada shaqeeyo oo garabka la isqabsado. Waqtigan waa waqtigii la joogay Soomaali, dhibaatooyin badan waa ay soo martay, in ay si isku duubni ah ugu gudbaan, oo mid caafimaad, mid dhaqaale, mid bulsho, mid ammaan ay gacmaha isqabsadaan. Professor Xuseen Cabdikariin, la taliyaha gaarka ah ee madaxweynaha, Dr. Sacdiya Cabdullaahi, aan dib ugu laabto Dr. Sacdiya. Dabcan bal ka waran Muqdishona waad joogtaa, wacyiga dadka iyo xaaladoodana way la socotaa xarunta ama xarunta Hano Academy, wax badanna waa kala socotaa xaaladda waddanka iyo cudurkan iyo sida uu mujtamaca, bal ka waran baraaruga dadka iyo sidaan mujtamaca Soomaaliyeed ugu diyaarsan yihiin inay qaataan talooyinka iyo aragtiyada loo soo jeedinayo oo cudurkan iyo xakamayntiisa wax looga qabanayo. Qadar Ilaahay subxaana wa tacaala ayay mahad u sugnaatay marka ugu horeyso, annagoo markeenu hore dad muslima ah oo isdhaqitaankeenu uu aada u badan yahay, nadaafadeena ay aada u badan tahay, marka xigtana waddan kulaal aan ku noolnahay. Tan saddexaadna dowladdeena ay tallaabo weyn ay ka qaaday oo dhinacii duulimaadkii ay joojiyeen jacladkii nooga soo gelayay waddamada jaarkeena ah oo meelaha waaweyn oo casina aan ka qabnay. Run ahaantii dadkeena caafimaadka bartay waxay ahayd meelahaas jaadka oo meelaha ugu fudud oo cudurro dadka ay ku kala qaadaan, weliba markayna qabto ma arkinu cudurrada faafo oo la joojiyey iyo duulimaadyada waddanka gudihiisa iyo dibadiisa. Aad ayay ugu mahadsan tahay dowladda. Nasiib darro dadkeena Soomaalida ah aad ayuu madax adag yihiin, aad iyo aadayna run ahaantii uga liitaan dhinaca wacyigeliska, waayo waxaad arkaysaa qof aad u sheegaysid kambaniyada waaweyn oo ganacsatada Soomaaliyeed run ahaantii kaalin weyn bay ka qaateen inay saacidaan umadeena, wacyigeliyaan. Haddii telefoon maanta aad qof u diraysid COVID-19 wacyigeliskiisa ayaa saaran telefishinka qaranka, waad kala socon kartaa radioyada iyo telefishinada kaletoba private-ka loo leeyahay. Kaalin xoog leh ayaad u maraysaa in public sector-ki iyo private-ki iyo civil society-ga oo isku dhex jiraan saddexdaas laamood oo isbahaystay inay rool ka qaadanayaan hadday timaado wacyigeliska. Laakiin kuma filno, aadayna si darro u tahay haddaad fiirisid incidentiga Kenya iyo Soomaaliya. Kenya naga dad badan way naga dhaawac yaryi cashan way naga yaryihiin dadka cudurka qaaday mase u dhinteen. Soomaaliya oo dad yar ay degan yihiin, diyaarado badan iyo duulimaadyo badan ayna soo gelin, laakiin faafka cudurka wuu ku badan yahay. Maxaa yeelay haddaan dib u eegno, waxaa yeelay dadkeena oo madax adeega ka batay, dadkeena oo aan yeelaynin in ay si fiican u dhegeystaan inuu cudurkan dilaay uu yahay. Waxyaabaha kaloo ugu yaabka badan ayaa waxay tahay wuxuu abuuray waxa la dhahayo stigma, in qofkii uqda nafsi uu qaado. Qofka maanta haddaad dhahdid cudurka COVID-19 ayaa qabtaa, wuxuu ka door bidayaa cudurka AIDS-ka. Waana nasiib darro, cudurkan waa virus, boqolkiiba 80 iyo maarkana wax lamid ah qofka ma tusinayo maarkan wax symptoms ah. Cudurkana intuu dadka dilayo percentageku dadka ku dhimanayana waa ay yar tahay, laakiin qofkii ayaa wuxuu ku noqotay stigma. Wuxuu door bidayaa marka qofka inuu qariyo, inuunan maarkan talooyinka dadkii wadaadada ahaayeen oo masaajidada joogeen ay kula taliyeen culimo diinki, dadkii kaleetood oo caafimaadka bartay wixii ay kula taliyeen iyo dowladdiiba. Waxaad arkaysaa markii COVID markan oo la joojiyey socoshada magaalada oo habeenkii la joojiyey, dadkii ayaa la dagaalamayeen ciidamadii ninkan askariga ah, amar ayaa la soo faray, ma ahan inaad la dagaalantid, waa lagu sheegay gurigaaga inaad joogtid waay. Amar wuu dhacaa, hadduu amar ku qabsado oo aad baxaysid, fadlan distance isku suubiyo, cashaan hoostaa iska gelinina adigoo kala fogfog
صعدة أو ملها عاد حبتين هن عاد ما كدت كين عاد عاد عي هو مع كنو عبكت هاي وعي جلس كان وعي جلس كان وحن يلا يعقونتين عيايا نقف بس كصهر مرن عيا مسلمين تقول مرة نعم مسلمين تقول كده عم يقص سومالي عيا قربها كده مرة ما يقص سومالي عيا حل كان كده مرة وأذكي كده عي مركا وحواي دت كنا رنا هانتي وحاب الله أكاب عذركي إنونا ويحي وح شاقتا رئيس السعودية عبد الله هي بروفيسور حسين عبد الكريم هذا ندب كوسا لابتو بروفيسور دقالها مركا لقى هالله دين على قالها وحتى المانتي تلوين كوسا بسنا قالها إن دتكو أي برسيت تبعضان ما waxaa jira cabsi iyo walwal ku aadarin mustaqbalka ama muddada soo socota saameyn xoog leh ku yeelan karo dhaqaalaha taladaadu sumxay tahay waxaan la maasan tahay sideedaba waxa la yiraahdo waxa la yiraahdaa xeer wax ka ma dhibay shan u toogaay dowladaha iyo dunidu meel walba waxa la rabaa diyaar garow inuu jiro mid dhaqaale iyo mid caafimaad marka hadii ay aad crisis kan oo kale aad ku jirto waad u jeedo oo crisis oo si ayaga la mid ah waqtiyadu soo dhacay wixii dhacay aad ku ka baranay marka hadda sidii la rabay waa ease it up wax la yiraahdo in la soo khafiifiyo ayaa bilaawday oo dhaqaalihii muxuu ahaa iyo la rabay in la manage gareeyo cudurkan la manage gareeyo dhaqaalihiina uu dhaqdhaqaaqin si bilowdo oo hadda wax baaniga ah oo dhibaatada badan ma jiraan laakiin kutalagalkaas uu fiican yahay inaguna baarti ayaan ka nahay oo hadda haddii ilaahay yiraahdo bisha soo socoto juun hadday bilaabato waxaan rajaynaynaa inay dhaqdhaqaaqii admiiska gudaha dalka wax bilaaban doonaan sidaa rajaynaya haddii cudurkan uu hoos u sii dhaco oo aanay meelo cusub iyo kor cusub dhibaatooyin cusub aanay imaan tan adduunyada ku saabsan waxaan kala mid nahay wadamada deriska nala ah iyo adduunyada inteeda kale laakiin dadka biyo waxaa la yidhahdaa saxaabadaada looga dhargaaha la yidhi waxa ugu fiican waxa waaye inaad wax aad ku talagasho inaad adugu isku tashato isku talagasho wixii ilaahay ku siiyeyna aad maaragtay sidii aad uga shaqaysan lahayd waxa khayraadka ilaahay ku siiyey number one inaad ka shaqaysato sidaas si lamida wixii adduunyada aad ka heshayna waxaa la rabaa in dadka la gaarsiiyo oo hay-adaha kaalmada ka shaqeeya ama NGO ha ahaadaano ama kuwo kale oo caalamiya ha ahaadaano ee wixii loogu soo diibay dadka ama daawo ha ahaadaano ama cunto ahaadaano aanan hambi ka gelin waqtigan oo kale damac aanu ka gelin damac aanu ka gelin ee ay dadka gaarsiiyaan wixii loogu talagalay oo hay-adahaasna monitoring lagu sameeyo lala socdo dhaqdhaqaaqooda waxa ay qaybinayaan meesha ay geynayaan aaday markaan oo kale xaq islaam iyo xaq qofnimo iyo xaq bini aadanimaba ugu xun tahay soomaaliya oo dhibkan ku jirta qofkii dhaca ka galo wax yaroo ummadda loogu soo diiday inuu saba mariyo ama meel khalada ku shubo waa garan kartaa waqtigan oo kale waxa ay joogtaa meeshii ugu dambeysay haddii ay shalay maad ahayd maanta waa sun waa ku dhimanay marka waxaa la rabaa kutalagalkaas dhaqaale iyo kutalagalkaas shacab iyo mid dowladeed in maaragtay laysku wada xiran yahay oo loo wada istaagaa la rabaa haddii cudurkan ease up sameeyo oo khafiif noqdo oo soomaalida waxaa dee ilaahay amarkiis aada u caawinay not only climateka ay joogaan waxyaalaha aada u caawinay ay ka mid tahay immuunka dadka soomaaliyeed oo awalba aan daawo badan haysan oo muxuu ahayta cudurra ka soo daalay ama cholera ha ahaada malaria ha ahaada ama maaragtay ha ahaado maaratay cudurradii kale oo soomaalida intooda badan hayay jadeecada iyo waxa lamidka dadka immuunkooda umayn fiican yahayo atleast dadka dhalinyarada intooda badan ay dad survivorsan yihiin waay ilaahay ku fakiyey immuunkooda saas u dhismo laakiin kutalagalku mar walba iyo preventionkawaabaatahay barsoore waa mahadsan tahay barsoor xuseen doctor sacdiyan dib ugu laabto doctor sacdiyo dabcan inkastoo dee kaalintii warbaahineed ama kaalintii wacyigelineed ee dowlad iyo
maaragtay warbaahinadii qaybihii kale ay qaateen mujtamaca soomaaliyeed, maadaama qof dhalinyara oo dhakhtaradna a tahay, maxay tahay talada mujtamaca si gaar aad ugu soo jeedin lahayd si ugu yaraan loo helo mujtamac u hoggaansama fariimaha iyo talooyinka caafimaad ee la siinayo? Maxay tahay fariinta? Waxaan dhihi lahaa run ahaan si dadka inay badiyaan fatorasod taxadirka ay ka mid tahay inay dhaqitaanka saabuunta tacamul ay ku dhaqanayaan ay badiyaan dadka aynan hoose inaka gelin. Qof haddaad xito ad joogeysid xoogaa yara maxaan ka fogow, qof marka aragtid inuu qufacayo ama sihindi sabiisa badan tahay qofkaasan ka fogow. Adiga haddii aad hindisaysid mase qufac uu kuhayo isku day inaad gurigaaga aad joogto mase aad qandaysan tahay. Midda kale todo qof uu ku dadaali karaa waxay tahay inuu xirto face mask, naftiisana uu badbaadinayaa, ummaddii kale todo way ka badbaadaysaa. Marka dhinaca wacyigeliska waxaa looga baahan yahay ummaddeena inay fahamsan yihiin muhiimadda ay u leedahay mujtamaca guud iyo shaksiyanba, waayo waxa waaye haddii ummaday halaagsamayso waa in la helaa dad ilaahay ka sikow wax u sheegi karo dhahaya meeshan waa ku baaba-ayna. Laakiin dadkeeni oo dhan haddaan isku wada daysano inta yartaa hotel yartaa hawlu sheegay wax weyn aynan u arkin maakino business as usual uu noqdo waa dhibaato. Marka waxaan ku dhihi lahaa qof kastaba kaalinta looga baahan yahay ayaa waxay tahay naftiisa inuu daafacdo oo maakino face mask uu xirto, saabuun gacmaha isaga dhaqo, dadka uunan maakino hoosta uuna ka gelin, meelaha dadka ay isugu imaanayaan uunan aadin, haddaynan meel muhiima aynan ahayn oonan maakino fursad ayna dhaafayn mase isaaqadiisii wadadawa dadkii shaqaalay u badan yihiin shaqadiis aan ugu xirnayn, waxaan dhihi lahaa qofkaasoo kaleto inuu gurigiisa uu joogo. Dhinaca kaletodo run ahaantii aad iyo aad looga baahan yahay dowladda inay suugiso ayaa waxay tahay dowladda inay la arkto dadka bangiyada leh. Bangiyadii waxaad arkaysaa qaarkood oo u ogolaadeen dayman private sectoradii oo inteena covid kuula dhicin, maantana ayan rabin lacag inay siiyaan. Sababtana waxa waaye laba shilin kasta ay haystaan waxay rabaan inay isku ilaaliyaan, ay ku xukumaan maakino kula gumaystaan maakino ganacsatada yaryar, haddii ganacsatada waaweyn maaha laakiin ganacsatada yaryar aad iyo aad culantiir badan ayaa haysta. Waxaan dhihi lahaa dowladda khaasatan professor xuseen oo caawa nagala soo qeyb gala barnaamijkan inuu u sheego madaxweynaha for goodness sake dadka masaakiinta ah oo ganacsatada yaryar ah haloo ogolaada deynta, yaan lacagta lagu dheganaanin. Haddii waddanka furfurmo cid lacag uguma baahnaanayso magaalada, laakiin waqtiga xadarka ah waalidda dowladdii maxay ku haysaa masaakiinta yararka oo ganacsatada? Ka fikira mas-uuliyiintii baa tihiin jagawinkeenii baa kubaa jagadi baa xilkii oo mas-uulnimo ayaad haysiin dadka caawiya. Aada u mahadsan tahay Dottoressa Sacdiyo. Aan ku laabto Professor Xuseen. Professore, bal aragtidaas dhinaca dhaqaalaha bal iyana ka waran haddii aan ku soo gudbiyo. Walaal, dadka Soomaaliyeed waxbaaqa ugu weyn oo loo dira loo baahan yahay waxa waaye dadku inay ayagu isgarabsadaan oo isgacan siiyaan, inay ayagu isgarabsadaan oo dhinac dhaqaale iska garabsadaan oo haddii caawa aad halkan degan tahay oo dariskaagu baahan yahay aanay ahayn wax ama dhaqan oo ah ama mid diin maaragtay islaam maaragtay ku maaragtay ogol yahay mara sabolkarena aanay ahayn, tan ugu horreysa waa taas. Waa haddii qofkii ay maaragtay cudurka yimaado oo ama jirrado waxaa la rabaa inay sakharsan waxyaalaha ugu badan oo marka aan weydiino ragga dadka ka shaqeeya caafimaadka mararka qaarkood aan testyaal test calls aan samayno ama tijaabino sida ay wasaaraddu u shaqeyna oo numberka aan wacno annagoo kamida mas-uuliyiinta qaranka oo ay taleefanada ka jawaabayaan dhakhaatiirta Soomaaliyeed less than minute ka jawaabayaan. Marka ugu dambeeya oo test callka aan sameeyey anigaan kula hadlahay ay ahayd konton iyo kow second ay uga jawaabeen oo ay diibayaan talada diibayaan oo haddii test loo baahan yahay ama qofka caafimaad xuma ay haysato ay ambalaasta diyaarta oo sariirihii iyo meeshii wax ku cuni lahaayeen iyo dhakhaatiirtii ay heegan yihiin. Waxaa la rabaa haddii aad jirato oo neefta kugu
عشان تقدر تنفع على نفسك هنا هذا وقت بير سبيم يا أوراك عرفت وهذا ماشي تك ضد كسياسيين تا هي ضد ككلا أو أرمى الصومالية كهذا لا مورياش على جرب وحنا واحد صومالية فواحد بعد ضد كهاية فواحد مدة صومالية ده أنا كبر حاله يبين أما أي كقول يستعرض كان وحال ربع هنا يدين عود كي يستعجل وحيالها أي قبان أي كل كأي قبان وحي أي محوها يقصها بسن سياسة من على إسكان بيقول لو سو استعجل إن مارتي ضد كلا واحد جديد مكالمايو وحي تراه في عن دولة الأسبية لو اللي بيقول إذا هالكاس هالكاس في عن تاي واحد ودن كبر أنفعه هذا يعني هو جد بكرنا لبعض تمام تنتظر كان هاي سبتك شو دوبني هي اللي هو جد بكرنا professor Hussein Dr. Saadiyo aan dib ugu laabto dhinaca kale suurtagalnimada xanuunkan dad badan uu ku dhacay oo xanuunkan maaragtay COVID-19 oo maaragtay ka bogsaday ha ahaadaan guud ahaan macluumaadyada ay soo gudbisay wasaaradda caafimaadka ama ha ahaadaan dad siyaabo kale intuu ugu dhacay guryahooda uga bogsaday bal ka waran qofka ama suurtagalnimada cudurkan inuu soo laaban karo iyo inuu mar kale maaragtay dadkii hore u maray ku laaban karo xanuunku uu sii jiri karo iyo saameynta maskaxahaan iyo jir ahaan uu qofka ku yeelan karo cudurada sida loo yaqaano waxaa jira cudurka markuu kugu dhaco waxaa jira bini aadamka difaaca bini aadamka wax ladahay antibody ayuu suubiyaa marka memory waaye xasuus markuu cudurkaas mufarad uu dibkiisa kusoo noqdo difaac ayuu leeyahay qofkaas oo isaga daafacayo taas ayaa lagu yaqaana in generally oo guud sidaas baa loo yaqaanaa laakiin ilaa iyo waqtigan xaadirka ah lama hayo cilmi baaris la suubiyey oo lagu suubiyey oo la arkay qof oo ku dhacay oo mar labaad relapse ayaa jiro oon kusoo ganacsan dib cudurkii oon ugu soo laaban weli hadda kiisa lagu suubiyey mase qof oo mar labaad oo ku dhacay oo toosa maaha wax kulboodi way jiraan laakiin waqtigan xaadirka ah wax oo ku filan oo maanta laysku waafaqsan yahay maaha sidaad ula socotid dadku waxay maata dadka culimmada wax baaraan waxay xooga saareen si talaal oo vaccin loo suubiyo taasina waxay qaadanaysaa muddo dheer markii qofkii talaal uu suubinayo waxay qaadanaya ilaa muddo 2 sano ah waqtiga xaadirka lagu jirana wax daawo ah oo maanta la isku waafaqsan yahay malahan waana wax malahan COVID-19 u qaafa virus oo dhan malahan daawo dedicated ah oo isla markaas la suubin karo waqti dheere qaadana daawooyin waa la suubin karaa laakiin mudday ku baahan tahay laakiin ilaahay idinkiis waxaan rajaynayaa in sida loo horaba loo ogaa qofka bini aadamka difaaciisi inuu maasin oo gareeyo oo wax ka taro waa maasantaha dr sacdiya cabdullahi waa soo gabagabaynaynaa barnaamijka su-aashii ugu dambeysay ayaan rabaa inaan idin wada weydiiyo waxaan ka hormarayaa professor xuseen cabdikariin professore adduunyada maxaa laga filan karaa COVID-19 kadib adduunyadu sidee noqon doontaa xaal siduu noqon doonaa COVID-19 kadib haddii إلهي ونقاسي ولو ما عرفتي أجلس من تبرم أيا نما سلو فهمو ما ظل الذي نبوش تغير جرب الله اسم داعي هواي هو أبتهي وهذا دمر التحديث الأبتهي وهذا صراخ في فيه وظل كمرين وهذا هو رأي بيسنس ما ظل صور واس بدلا ذاتكم مالي وفريسة جرين تولبان وقوة ذاتكم xafiisyadoodii la kala dheereeyey oo guryihii laga shaqeeqadooda dunyaha ka shaqeynayaan lisensiyadii ganacsiga ahay oo maaragtay restaurantyaasha oo kale waa kuwa u bedelay dhaqdhaqaaqoodii inay noqdaan tugo waxa la yidhaha ama qofku inuu cuntada cunto ordergareysto ama codsado uu qaadanayo isla fariisani oo haddee dadka in la kala dheereeyo meel laslama fariisan karo muxuu ahay marka adjustmentigaas adduunka meel walba uu yaallo diyaaradihii
sida loo raaci lahay waa ogtahay oo qof walba laga rabo inay wadato maxaahay geedka afka lagu xiranayay oo nabad looga hortegayay isla markaas la rabo in la buufiyo maalmo ka hor qofku laga yaabo in la yidhaahdo waa inuu testi maraan oo COVID-19 ah intaasoo falaad gelin ama la tijaabiyo in qandahay marka dayaalka fuulaya marka wax walba waa isbedelayaan saas darteed anaga waxaan u baahannahay inaanti samayn inana ganacsatadeena ay fahmaan inay sidaas oo kale wax walba isbedelayaan isbedelkaasna aan dhinacayna kano waayahay aada baad u mahadsan tahay professor xuseen cabdikariin doctor sacdiye cabdullaahi siyaad adiguna bal noo soo gabagabay adduunka cudurkan COVID-19 oo xaaladiisu weli aanay adduunka ka dhammaan haddana haddii laga gudbo adduunyadu siday noqon doonto xaalku siduu noqon doono iyo saameyntu siday ama usii jiri karto ama looga gudbi karo waqti hadarata COVID-19 inay soconaysa ayay u badan tahay ilaa iyo muddo badan laakiin dib haddii aan u fiiriyo arrinka ah sideegu adduunka naqanaya adduunka run ahaantii ilaahay caza wajal ayaa joogo oo waa inaan aaminaa taas laakiin adduunku sidoo naqan karo oo hadda uu ku egtaha waxa waa dad badan baa run ahaantii shaqooyinkoodii waayeen milyonaad hadda ma xasuustay homely millions oo dad ah oo shaqooyinkoodii waayey life insurancigoodii waayey guryahoodiina ay waayeen waayo qofka aduun kara bixin karin mase gurigii hadduu deen kusoo qaatay deyntaas maska bixin karin dhibaatadeeday leedahay marka dhaqaalaha adduunka aada iyo aada ayuu u saameeyey weliba dadka ma arkeen oo middle classka iyo oo aada iyo aada run ahaantii u baabi'inaya jiritaankoodii nololeed dhinaca kaletood oo soomaaliya hadda dadkii dhaqaalaha haystay waa la haystaa dadkii aan dhaqaalaha haysanna daawac weyn ayay iyagana ay ku yihiin dadkii haddana middelka ahaa oo taajiriintan aan lahayn fakhiiriintina lagu tirin jirina ayagana daawac weyn ayay run ahaantii qabsanayaan dowladdana run ahaantii wax hadda saaraarin caawitaan ee aan ula jeednana waayahay waayahay doctor raisa sacdiya cabdullaahi siyaad oo cudurada faafa PhD ka diyaarisay xarunta hano academina runtii madax ka ah barnaamijka ayay nagala qayb gelaysay iyo professor xuseen cabdikariin oo isaguna ah la taliyaha gaarka ah ee madaxweynaha soomaaliya islamarkaana ah dhaqaalaha ku takhasusay labaduba barnaamijka raadraac ayay caawa nagala qayb galayeen ee radio muqdisho iyo s n t v waan idinkaga mahad celinaynaa waqtigiina iyo fursadiina iyo sidaad nooga aqbasheen oo aad noogala qayb gasheen barnaamijkan aad baad u mahadsantihiin guud ahaan barnaamijkii intaas ayaan kusoo gabagabayneynaa daawadayaal iyo dhegaystayaal intaan mar kale kulmayna hadduu allaydmo dhammaantayda waxaan idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu